السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داود ياشي نقيمه يقدرينتي نقام مضامل كستو عجوكتان وحاد كسو لواتان حال قدن غار كايا نقو مقعد درنا اسلام مركان عنو غهل دونو حلك قادستي توبري ريال مدريد نيكا عانكا يوليان لو بتيجي كاس او اساقو حلك لغي قاد ريال مدريد نيس رسمي وقود واضي اسلام مركان توبري كالي اي مقعابت نقصتو توبر كاسكي توبرها سيو يهيكو ملقار طبعا حال قدن وحانو كوي قدون اسلام مركان عنو مقعد درنا ميو أقلما إن أما ميو مدن يهي دحل كالاغي قادل يوليان لبوتيغي واكوماسي ننكا عانكا سانتياغو سولاري مركب قور ريسا واحي تهي لابقية بود ايا لو كالاقيب سمي هل كقادستي ننكا عانكا يوليان لبوتيغي مركب لفيريو كوحدة كوبادة عاكت ريال مدري تاقير ياشي يو كوا كالا عالم كسبورتيغ حيسا يبا واحي وكالا عاركن مد لابقى ناعا كوا تاقير سن واحي واركن فكر كوا كالانا فكر كوا كسهر جيدة عدي آنو كوهر مرنو waxay warkeen iyagu in lagu dulmiyo marka la eego Julian Lopetegui oo isagu marka la eego Real Madrid iyo Perez ba aysan wax caawin oo suuq inta ay galaan ay ku caawin isla markaana fursad aan loo seenin in fikirkiisu uu ku dabaqo Real Madrid si uu isagu ku xadaro horumar iyo gool la gaaro isla markaana loo sabro oo waliba suuq aan wax badan looga caawin sida daraadeed dadka ka soo horjeeda waxay qabaan in ay mudnaan in waqti la siiyo isla markaana aanan marna la dhigi karin waxay ahayd wax wanaagsan wixii lagu sameeyay kuwa taageersan aan imaano kuwa taageersan waa ay haba taageersanadaan waxay qabaan waxay tahay marka ugu horeysa maxaa loo doortay Solari maxayse yaase bedeli doona oo ninka rasmiga noqon doona ma maxalkiisu siduu noqon doona ma sii socon doona Solari oo isagu mid waqti dheer la sii jooga ayuu noqon doona kooxdu samaxay noqon doonta waxaanu fiirin doonaa waa kuma Solari tabaan dadan marka la fiiriyo beeres xaaladoodii gudaha marka laga tago waxa jira warar kala duwan oo laga qoray marka la fiiriyo Santiago Solari iyo Oliver Tobarahan horti Julian Lopetegui maalintii ugu dambeysay ee kulankii ugu dambeeyay Barcelona qaladaadkii uu galay uma shafiicin oo xitaa hadii awood uma yeelan in awoodiisa uu soo bandhigo oo xitaa kooxdu ay ciyaarto si uusan maaragtay loo dhihin ha laga badiyo xitaa laakiin in ay ahayd isagu qaladaadka uu galay fikir ahaan ayaa aad u badnaa sida daraadeed wax badan ayaa dabcan dadku ha taageersanaadana ma ka soo horjeedaan laakiin way jiraan qaladaad uu galay ninkan laakiin bilaakhir Perez waa isagu ka faa'iideystay wixii uu raadinayay waana ka qaaday xilka okay Santiago Solari waa kuma marka ugu horeysa Santiago Solari waxa isu yidhiin mudan isagu ciyaarayaan hore Real Madrid sababta ugu weyn ee loo doortay maxay tahay dabcan warbaahintii wuxuu ka qoray markaas soo ururiyay waxa ninkan ka muuqata ama dadka warbaahinta ugu dhow gaar ahaan warbaahinta Spain waxay qoreysaa in ninkan uu yahay nin si weyn ugu dhow marka la fiiriyo Perez isla markaana Perez uu yahay nin aad u jecel yahay okay waxa uu sid mudan in ama dalil loo soo qaatay Zidane waqtigii isagu toobaraha Real Madrid waxa jirtay in isagu Perez uu ka codsaday Zidane si uu isagu u noqdo caawiye ugu noqdo Zidane laakiin waqtiga Zidane waa uu diiday xaalada ama sababo kala duwan oo Zidane markaasii u dirishaday aawadeed okay Santiago Solari waxa laga sheegay in dhowr arin uu ku fiican yahay dhowrna ma aragtay isagu ku xun yahay mid uu ku fiican yahay waxa la sheegay in dabcan uu isagu xidiga badan oo maadaama uu isagu kooxda Castilla ee kooxda daayay Real Madrid isagu maamulayay ama tababaro waa inuu soo saaro xidiga badan warbaahin kalena waxay qoreysaa arinta lidi ku ah oo isagu xidiga badan inuu lumiyay laakiin waa sax xidiga dhowr waa uu soo saaray marka la fiiriyo laakiin wax badan ayaa weli taasi la isku haystaa oo warbaahintu labada dhinac waxay ka qoreysaa geesta kale markaanu fiirino ninkan waxaa jira waxyaabo dhowr oo isagu laga qoray marka la fiiriyo qaabkiisa iyo waliba waa horta waa mid ugu muhiimsan Real Madrid xaalada haddana ay ku jirto midda uu ku fiican yahay waxaa la sheegay inay tahay maadaama difaac hore uu ahaa kooxda Castilla Real Madridna wax badan ka dhisay marka la fiiriyo qaabka difaaca xaalada haddana Real Madrid ay ku jirtana wax badan ayay u roontaa marka laga hadlayo xaalada difaaceed iyo waliba mushkilad jirto waa suurtagal kooxda inuu ku caawiyo isla markaana uu geeyo laakiin waxaa jira mushkilada dhowr oo ninkan laga qoro waxaa kamid a in khibrad la-aantiisa oo la sheegay ninkan inuu khibradu ku yartahay geesta kale waxaa lagu eedeeyay ama la tilmaamay inay tahay xaalada marka laga hadlayo shaqsiyadiisa oo warbaahintu aysan amaanin marka la fiiriyo gaar ahaan shirka jaraa'id iyo hadallada qaarkii iyo wax badan oo arrimahaasi oo iyagu warbaahinta ay ku dhaleysay marka aanu maanta waxyaabaha warbaahinta iyo aan ka eegay geesta kale kama mid aha haliyadii Real Madrid soo maray dabcan waa xidig soo maray usoo ciyaaray laakiin haliyo marka la fiiriyo Raul Zidane iyo xidiga kale oo soo maray marka la fiiriyo magacyadii ay ku lahaayeen dabcan kama mid aha marka waxa isweydiin mudan waxay tahay horto haliyinimada waxaad ku dareemaysaa Zidane markii uu isagu imaanayay Real Madrid
in qolka labiska xidigo ee ku ay ay Real Madrid ay ku arkaan aad bay u dhararayeen marka la fiiriyo sida daradeed ama aad bay ugu baahnaayeen ama ugu qabeen waxa dareemaysa marka waxa uu ahaa xidig ku dayasho mudan maadaama xidig haliyeeyay waa sida daradeed xidiga haliyeega waxa looga baahan yahay in waxyaabaha noocaasi uu lahaado sida marka waxa isweydiin mudan haddii uu ninkan toddobaadyada soo aadan dabcan horta waxay ku xirnaan doontaa in uu sii wato iyo si kale natiijada uu soo bandhigo sababtoo ah natiijadiisu hadday wanaagsanaado dabcan Perez waa uu sii wadi doonaa laakiin haddii ay natiijada noocaasi ay xumaato ama fashilmado ninkan toddobaadyada soo aadan waxaa isweydiin mudan yaa bedel u noqon doona Real Madrid maamulkeedu maxay ismidaamin noocaasi u sameeyeen otoobar aan la aqoonin ay u doorteen halkii ay raadin lahaayeen haddii xitaa isaga la bedelo tobabaryaasha la barbardhigay waxaa ka mid ah Xabi Alonso iyo adiga kale dabcan maaha tobabaryaal macruufa Conte wararka warbaahinta laga qoray waxaa ka mid ah in dalabaad dhowr uu soo dalbaday ilaa haatana way wararka dabcan laga baahiyay waxaa ka mid ahaa in uu si weyn ugu dhowdahay inta aanan tobabarahan la magacaabin laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo caqabada hortaagnaa marka la fiiriyo iyo isku dhexyaac badan oo maamulka marka la fiiriyo Real Madrid xaaladooda insha Allah xubintaasi wixii ku soo kordha arrimahaasi waa idin la wadaagi doonaa xubinteena falanqayntana inta ayaan ku joojinaynaa Real Madrid iyo waliba ninkan Lopetegui miyuu u qalmay in xilka laga qaado ama mudna ay ahayd waa kuma Solari aad baad u mahadsantihiin daawad aad mar walba waxaan xusuusinaynaa inaad subscribe saartaan sidoo kale laga nagu dhiirigeliya aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale sidaa iyo nabadgelyo.